waa nasiib darro in warkaygii la tixgelin waayo, waa nasiib darro in la diiday in layla kulmo, waa nasiib darro in gadaashayda dad ama qof kale laga raadiyo. Nabadda gacmahiinay walaalayaal ku jirtaa, waxaan aniga idiin qaban waayna cid idinma qabanayso. Diyaar ayaan u ahay inaan idinla hadlo, inaan idinla fadhiisto, cabashadiinana aan xalliyo.